بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين صدوا بعد دماء شعبك الصوماليه ملك استوى تشوكتا وبرامج كان نيفتي من تحت قويكا وراجع افتح بوردر يقول لها بيك ويدو على ضوء انت يا هبي نطاي انت يا مانو نطاي ما انت هو على ضوء صدوا هذا برنامج كان سي شير قريه وقال سي شعبك الصوماليه ملك استوى تشوكتا ايجي صدوا هذا سي شير قريه هيرجستاين وهيرجستاين ايجي والله صور دافي مالمي هي مالمي هي اتكا بير مر هوري تجين مر هوري مالمي هي اتكا مر هوري تجين قول يا قبلي وعاو وعاديات مر فرح صلاة هاي دماغ شعبك الصومالي غير كشتوا شوكتان صور هو هذا سين الشهر قري ايجي يا هيدا هيدا يفرضوه هيسها وقادم بير هيدا هيدا اي يفرضوه هيسها وقادم aadiyad bani salaamaya shacabkiga xalaasha ee Soomaaliyeed wadaneed iyo qaranimada ku weetay si sheer garay fogeeya eegay ma farasku dabaludaya le hadaay sida allah lurgayga ci xilbaynta hostaka galma yallada hurdu urara ya hasada مي اللقاء انتو دور النمالة سولكو يديني اللي اللي الميسة سيشار قرية دادا نقوم النمالة يوناك يا قمشا قمشا يرق النمالة يو قرنك يا علنك يشرفتي يا كرامضو حنونكو قبع او حنون صنية ايقل اديات بني السلام يا نماشا عبكو سوماريات يرى اللي هذا حلو هرأي يهدنا وصوقرو لكن حوقا عرمو قرن ساي ايق هو لها دنيا دو وكو عايش هستو anka ahareyno gamiyo farq ninba warkiisi hasaaso habeen dalad nikiyo kinasiib ku haray wasareer socdaano kala harina maya aniguna hawayay naftaydi habeenada aniguna hawayay naftaydi habeenada arismay ku subanti eegay hawlaha dunyadu wasareer socdaano kala harina maya marka hawlaha dunyada badan si sheer garay barnaamijka caawa waa hirgistaay hirgistaay moy waa qamshax qamshax baan gool iyo gobolnimo abaadka qaran duniski iyo daalimiinti iyo inta xumad ka yeelaysa balan balayda dhacaysa allow allow ragmayin allow ragmayin horta rag rag dhalimayin eegay ummada soomaaliyeed horta waxa loo ogeyn muddo saddex sanadooda shacabka soomaaliyeed wax saa u kala goostay ilbahooda oo dhiigooda iyo dhacaankooda culo mooyaane wax nafaqo geliya oo sharaftoodi soo celiya oo karaamadoodi soo celiya dadnimadoodi soo celiya lama arag muddo soddon sano toddoba iyo labaatan mise sagaal iyo labaatan mise koob iyo soddon baysaa saacadda wareejinaysa baxaan ku jirnay burbur iyo ba iyo hoog iyo waxa weeye naxdin iyo ummadda kala qaybsado haddaba dowladda soomaaliya maanta bayaan bay soo saartay wasiirka arrimaha dibadda ayaa bayaan soo saaray qoladii guinea conakry la oran jiray eegay oo daalimiinta wadan yar oo halkan oo gaaja oo sabool oo aan waxba haysan oo waxa weeye gebigiisa wax haysta niman munaafiqiina oo waxa weeye macdanta ka ganacsada maafiyada adduunka brigaatada adduunka gaangistarada raashiya maraykan china adduunka waxa gaangistar joogo dhan baa guinea taga waa wadan oday uu haysto iyo dhashiisu oo waxa weeye xoolaha shacabka waxa weeye reer guinea baa lagu booba halkaasa horta muuse looga yaro muuse waa muuse dayar qabe loog madaxtooyada xitaa looguma yeedhin hotel grand hotel yiraahdo baa lagu soo dhaweeyey diyaarad buu ka raacay eegay dalka soomaaliya buu ka raacay ethiopia airway waxa uu kuuri milaa saddex dal afar dal ayuu siyaasi garasay transit laba iyo labaatan saacadood ayuu wuxuu u socday soomaaliya min guinea conakry waa laba iyo labaatan saacadood saddex meelood buu ku kala bedeshay qof shacab oo waxaan ku wuri South Africa ka soo baxay oo Mali u socda ama Benin u socda ama Liberia u socda kulu ka dhigna muhiimadda loo socdayna waxay macdanta iyo waxa weeye khalkhalka waxa weeye waqooyi galbeed yaalla in meesha lagu kala iibsado nin waxa jira ninkan haysta Guinea madaxweynaha Guinea ninkan haysta wiil uu dhalay oo ka ganacsada macdanta halkaa waxaa loo soo maray marka macdanta waqooyi galbeed ee gobollada waqooyi ku jirta sidii loo boobi lahaa eegay sidaa iyadoo ay tahay haddana dowladda soomaaliya waxay samaysay inta ka shaqeeyay
waxay tiri dawladda Guinea horta cilaaqaadkaaba loo jarayba markii hore cilaaqaad fiican kama dhacay haddana afrikaanimadii intii yarayd oo de dawladda afrika iyo midowga afrika iyo waxba isku jirjiro cilaaqaadka loo geeyay tan kale waraaq baa la qoray loogu dacweynayo Guinea Conakry ee darada iyo dhaqan xumada ay samaysay oo ay u yeeratay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya oo mudane Maxamed Al-Mahdi bari hore uu soo afjaray oo Xasan Cali Khayrina gudaha ka soo afjaray mudane Al-Mahdi xagga sare iyo dibadda uu ka soo afjaray oo la soo afjaray Ethiopia, Kenya, waxbada Kenya waa kuwa ka soo waayay macalbadii waa iyaga siiyay badda qaata Naqaabila, Faisal Cali Waraabo waa ka tagay, Faisal Fini Kartoon, Ilaa Cabdishakuur waa tagay Cumar Cabdirashiid waa tagay waxba uga socon waayey ilaa ruuqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacda baa layidhi ragga gistra oo waxa weeye shaarubaha ka dhiiday oo laandheerayaal baa dalka madax u ah oo madaxweynaha ra-iisul wasaare waa eegay oo sharafta iyo karaamada iyo mansabka iyo maqaamka iyo dadnimada ku dhimanay eeg waa soo waan idiin soo wadaa xilligii kala goosashada iyo waxa la kala garan layahay marxaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto sii sheergaraya barnaamij eegay Guinea baa laga dhacay Guinea Conakry iyo Benin iyo Liberia iyo baa la aaday Botswana iyo Mali iyo Nigeria iyo Ghana ba xaggaa loo sii dhaafay waxa la maraya Guinea Conakry baa la maraya in laga qaraabto qaraabashadu waxa maraysaa Guinea Conakry in laga qaraabto oo macdanta iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed leedahay oo gobolada Waqooyi yaala in Muuse dagaal qabe Muuse dadqal inuu boobo eegay laakiin maxay kugu talaa si sharaf darrada waa loo soo dhaweeyay meel baa la galay laakiin dawladda Soomaaliya way ka daba tagtay ashar baa loo dhigay Guinea eegay midowga Afrika laga dacweeyay calaqaadkii waa loo jaray waraaqaha loo diray United Nations meel kasta waddankana waddan iska maafiya wey waa waddan maafiya haysato waa waddan aan dhaqaale badan lahayn in yaroo macdana baa ku jirta macdantaana ninka waddanka haysto iyo wiilkiisa iyo inta ku heeraasan baa iibsada wuxuu yiri ninkii jiray eegay waa boodariye markaan dooxa soo maro waa dabeecadooday ha ciyaar dameeru waa dabeecadiine iska ciyaar dameeru dalkani uma baahna nin sheeko jirsan iyo qabyaalad iyo qof halka soo fariisto oo gabigii suba daasada uma baahnaade dalkani wuxuu horumar buu baahan yahay in hore la soo ummada Soomaaliyeed waxaan ogeyn dalka Soomaaliya oo la kala boobo oo la kala goosto eegay nimankan maamul goboleedada waxay arki jireen madax Soomaaliyeed oo tirada maxaa faa'iido inuu ugu jira aynu kala qaybsanno tayada iyo yartaada ku yeelaya eegay Muuse wixii buu u bartay wuxuu siri Muuse horta waa ka xumaa aad dad masiixuta haddaad soo gaaray xilligii siyaayo iyo magaraysa taahiriyaal iyo xilligooda haddaad soo gaaray horta xun baad heli lahayd laakiin maanta nimanka waddanka haysta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka ah waa niman aan qoslin waa niman aan baahi qabin waa niman aan lacag u muuqan waa niman sharaf iyo mansab iyo magac eegay wuxuu yiri ninkii jiray naf magac weyday mansabna naf mansab weyday wuxuu yiri naf magac weyday manfacna ha weydo eeg naf magac weyday manfacna ha weydo raggana waa rag magac ku dhimanaya waa rag sharaf ku dhimanaya waa rag dowladnimo ku dhimanaya waa rag qarannimo ku dhimanaya eeg far allaah iyo fartii maamul goboleed iyo nin waxa weeye daalina iyo nin doonaya dalka inuu iibsado iyo nin doonaya caada qaata iyo dhiig miirato shacabka Soomaaliyeed waa laga qabanay shacabka Waqooyi baa laga qabanayaa kuwa bari baa laga qabanayaa koonfur baa laga qabanayaa kuwa gobollada dhexe jooga baa laga qabanayaa ummadda Soomaaliyeed way ku taageersan tahay waanu ku garab taaganahay waxaana dilooday nin daalin ah oo dalka iyo dadkaba iibsada oo barina niyada reer qasax baan ahay tolkiin baan ahay ayaana daashaday shacabka Soomaaliyeed marka waxay diideen maanta oo ay heleen nasriga maxay deesti seenabiga dhibta looguma waaro dhaxa looma yeeshee waa laga dhamaada eega shacabka Soomaaliyeed dhaxal uma helin bac iyo hoogan iyo dhimashadan iyo boobkan bac dhaxal uma helin laakiin caqliga caqligu markuu shaqeeyo wuxuu yidhi abwaasangu allah u naxariistay caqliga cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaashabaley eegay maanta waxay nimo saaxiib alcuquula cabaadka ka baxaya Muuse iyo ciidankiisii iyo daalimintii cabaadka ka baxay cayida halkaa la soo fariisanayo qabaailada la caayo ummadda la aflagaadaynayo war waxaan Soomaaliyeed arkaysa horta shacabka Soomaaliyeed iyo qabaailada Soomaaliyeed iyo hunqaacada lala soo fariisanayo social media xaal iyo apologies baa ka bixday anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada eegay
دولت نمدا وحوي وانشد الرمراوي وحنون وين أقول بتوتا وين أقول ده وعنتا وين أقول دي ددا وين أقول هرادا قبل نمدا عيار رمهم إيه موسى ملك جري موسى رأى ضو قوي كصي بصي معلنتي لكن محمد المهد وصوت شلا إيه ننوى دي بدأ ننوى جده سنة كما تحس على غير الحكومة مسؤول سيء أرمي جده إيه وذلك سجل مذبوع كشرة أرمي ولا شور دمي شوف الله هذا هو شيء أحمد مضوبة ينك الياضو نك أحمد دولة دبحي يحس على الخير ويسفهم يا حالة ترتيب نظام يدور شوي بعد أي إيه أنا لفت كي يكون بريجة شوقة فرحة لجلي وانا لك قبل يا شعب الصومالي هيجن بكوتشران دولة نيمة هنا هيجن وكوتشران إيه دولة نيمو أيه شعب كنا وين برارو والله صار ده في حلقي خبيارته البلان بلاي كعوي رجال قصها بينا هيستوي وحى ده صدوا هالك الله صوفر استن مارت وحنا كذي ده صدوا يهس قاضية وحنا ورقد ده سدان المهي مكلب كطور انصر خامي هذا دكوروي نادر دكورا مورغاني كي كلا كلاي ام بكولا ميد بانا هاي امو مكلب كلا انصر خامي او هي بحالك الله صوفر استن iyo daasado jawaab waxa la garacaya jingada la garacanaya waxa ka yeeraya ee aflagaadada iyo cayda iyo qabyaalada iyo qurunka iyo baroortan aad maqleysan ee shacabka Soomaaliye beelaha sharafta leh ee karaamada leh ee wadaniinta ee waxa weeye haday raxweynta iyo haday isaarta iyo haday daarota iyo haday hawiyada iyo haday gabooyada iyo haday beesha sharafta leh ee jareer weynta iyo haday banaadir tahay baa شعبك الصومالي هذا شرطه يكرامه ضد نمطه ايه وحوى الدين تو صاحبك ايه اللي بهلوه الدلودين ايه ابي صوينك هلال ايه ما انت الهي النصري اسو كعيي عباد كالك على الاسو فرديو يعيد ادمغ ليسان وموسى بيحي فويس اوف موسى بيحي باليلا فويس اوف بقر قباليلا فويس اوف وحالي هذا الظالم انت حم باليلا عويل الله اله دنباتهاي دعار ايو دنكال ايو دولن ايو علباتهاي كو الدين تشكتي الروح دالينات تنشيجي فرعون يا أبو جهل دركي سيدات كسهرات إيه دم بس ركك قوية دجاح حلو بات دمير ملف سيدات أنت حلو دم باتها إيه ورقد داس دان زرغامي ركلاب كلا عن إلمي هدا إنا در دكوروي دكورا مورغاري لا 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 أم بكل أميد بانا هاي أمو بركا الله بكا الله عايز دحقادا كل قصان مريا خائي تورا أوهي باس عطية برور إيجي نكي لك عمال الغصور يقويسي دين كناك راح تلحال دوا لك تاني ونا يبح لها لما يي درق يا فرد ودوم بالا سكاسو صار إيجي رأي بل باقا تاقل ورمو يرانيا واروحا يمي حداد شلي أوغي وعيل وعيوح باكو شيلا وروايدي لو رجلي بيني وارون وارون بيني وارون وارون عيب دغنكي إذن كابدري بركم تلبته وحاد برتين برتين اوي وحكري وعير موسيقى مايكل جاكسون بعد ركورد كبدو شتان ايجي اوي ساهم دي القاتل خو خو حملت دمنات ديكا دمنات خملت ديكا تيتي همتم سنم اوه اوه ده روايه حميده داور دوكو ده شدو ما سو غار روايه ايغي علمي اقونتونه مال واحد لو ربا عاوينا دي شرحو عليك الصوماليا هلكا موسى لو سو فرشت عليك الصوماليان كاري قرن ما دينك كاري بالا يا كلمه ده اللي يراهدو لا يا جراد لا يا جراد بو يري جراد علي الله ونا عارف استبا و يري لا يا جراد ميل اي كو قرنتاي يا ميل اي كو تالو أنا صوب باري ما أقول قفي قطن بيها ويدينين إيه وان صن قني وان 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 حنقول وايد ورامين يا ترتيب ترتيب سي شهر قرية برامج إيه هدي مركا دولة نمادي يا قرن نمادي شلا يا حي وريني محاد دولة سوي حسن دوني يا أنا واحد إسي وحسن قادر يا يوم تاجر أو أي ديل تدير أي ما أنت لما أنت ماشي تشوجا وحبي ما دين وما تصو مارين وحوق قتال أنا أنا حق بأن الكلية oo waa waajib nasaaran niki wax loo qabayeen garabkiisa istaagna oo aanu taageerno oo aanu hore u socda oo aanu go'hay cid kasto tuugaan anaga qabto si shar garay barnaamij calanka Soomaaliya ayaan rabaa inaan isdul taago
eegay calanka soomaaliya horta 1952 bishii tobnaad 2012-keedii ayaa horta ummadda soomaaliyeed labadooda inoo saartay aan idin warano eegay nima muusena wuxuu leeyahay lixdankii baan qaranka geeday garaad cali baa wuxuu ku yiri ilaahayaa garaad waanala bahalkay eegay reer baydhabood maxay dhahaan hunnu hunnu hadal maate eegay lahjado badan baan ku hadlaa ayuu kadsoomina lahjado badan ayaan ku hadlaa ilaa lahjada gaweeyaha ilaa ta baydhabo eegay ilaa ta barawaaniintan ku hadlaa ayuu kabsoomina nin badan baan ahay nin badan oo boqol urigma eegay 1952 bishii tobnaad 2012-keedii ayaa ummadda soomaaliyeed horta indhahooda saartay calanka soomaali 1954 ilaa 1952 calanka soomaaliya wuxuu dhex yiilay united nationka oo hadal iyo muran bay ka tagnay bal hadda hadalkayga u fiirso waa taariikh qoran wey 1952 ilaa 1954 united nationka ayuu calanka soomaaliya yiilay wada hadalkiisu oo laga wada hadlayo laga murmay nina wuxuu leeyahay 1906-kii baan keenay allah yahdiik afka carabiga allah yahdiik hadday ku qoran tahay muusow eegay 1906-dii dowladdii cabdullaahi ciise maxamuud ninkii ra-iisul wasaarihii waxa weeye intii maxamiyadda lagu jiray ahaa ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed soo qabtay 1906-dii markuu united nationka tegey calanka soomaaliya waxaa laga taagay calanka united nationka iyo calanka talyaaniga dhexdooda laga taagay oo weliba 1904 ilaa 1902 uu ka yar gaabnaay waa lala simay united nationki iyo calankii italiya ee gubaysaha ayaa calanka buluuga lala simay waa taariikhi qabsada yaan laydi khaldi eegay 1906-kii juunna waxaa laga taagay beerta xurriyadda ee hargeysa bal hadda hadalka u fiirso eegay oo markii ingiriisku ka kacay 1906-kii bishii julaay kowdeedina waxaa laga taagay caasimadda geyiga soomaaliyeed muqdisho cadey albanaadiri xamar ayaa laga taagay oo weli waxaa laga taagay governo meesha la yihahdo governo eegay waa afka talyaaniga governo meesha la yihahdo ayaa laga taagay waa israaci eegay markii ummadda soomaaliyeed iska horeysay gumaysiga ee laba dhac oo gumaysi ba haystay ayaa la isku daray eegay waa 1906-kii muqdisho laga taagay kelmadda la yihahdo laayaa garaad ha garaadka wuxuu yihi annaga waa xalankii sidna waa qamqamkii sidna waa hadalka muuse moqti eegay wigla tumatayaa kawaantowdayaa kawarkentayaa waayeelkada muuse eegay 1906-kii calanka annagoo sidna oo qarannimadii sidna oo dowladnimadii sidna ayaanu la cararnay annagoo miir qabin oo waan oo buuqa naqnaqa iyo buuq samaysiga eegay dadna garaadkii garaad cali baa wuxuu nagu yiri u joojiya war umusha waa la baxnaaniya waa la afartan saara eeg horta hadal garaad ku hadlo umul iyo wax la mida iyo eegay hadalka xitaa ragga labka hadalka ra labka xitaa haddii loo oran laha wax dhan bay hadlay eegay war umusha waa la baxnaaniya umusha waa la rogrogaa eegay wax allaaliga wax ka jira haba yaraatee ma jiraan meel garaad cali ku yiri garaadadii oo dhan baa soo waraystay odayaashii oo dhan baan wacay nin kasta oo taariikhyahana waqooyi jooga ama reer burco ha noqdo ama hargeysa ha noqdo dadku waa dad caafimaad nio midaan idin sheego soomaali dadka xanuunsan yaan ummadda soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh yaan loo caay anugu midhkaasaan idinku dardaarmaya weligiin qabiil beel dhan oo meel degan oo shiikh leh oo shariif leh oo tuug leh oo wadaad leh oo awliyo leh oo qaar hadday ay saa gacmaha u taagaan eegay aan la soo celinayn ducadooda yaan qof loo caay culimaa ku jirta caamaa ku jirta ikhyaar baa ku jirta odayaal baa ku jira qabaa'ilada soomaaliyeed qabiil lama caayo dad cay waa duloobaa beel cay wuu duloobaa dad lama caayo qabiil dhan lama aflagaaduyo waa xaaraan maqdacow waxaan arkay daasadihii oo caawa waxay taagan yihiin midda kale war wejiga waxaa timaha looga qaado timaha wejiga waxaa looga qaado waa xishood
الله يهديك ايجي عرفتوا عتلا من شرف نفسه فهو شريف ورغفك نفتي سشرفا شرف بولي انا وحالا كو عاين هبرت شعلان كو عاين كرن حاشا وجو باش يساق بانا كو عاين والدك انا كو هويضا انا هو هويضا يوكري ايجي يعني هويضا انا هو هويضا يوكري ومامو شرف بيوم مضنطاي يا كرامو انا انا كو هويضا عايو وانا بها عايو وني هل كايا عايو قبيل كو عايو انا يدلوني بيتي هويضا انا هو هويضا يوكري ايجي بيلاحن قبيلنا نوعا تكون رفاني شنا تمر يضني ما ضرع كو جينيسا جميعا وداسات ما تقول حشتا ضني ما حما كو جينيسا شرف يا كرامة اللهين ايجي عد عد سينيس عد شرف يسا ما جبتو ساعدنا الرير بيكا يفرد دا ايجي وحنك وحنا وطران طعوني وحن يبش كوبي صدنك اما اسلم الدورشا اسكو نفشدا وحلا لي وعد كبت داري كرتد رير كني مجران أديك مصبيحي قيلنا يا عنك لكرة مورغان لما أنت وحقات كبت داري كرتان قبيل صومارية مجران إذو كنا واحد دون إنسان انت هالك أنا صوفر إستو إنا البيش صرف تلي إرهير أيها يا حاشا وجود أريق بغرطوية أيها هير أيها يا قرحك سبار هير أيها يا ودوي ما فهم إنسان إساق وارير أيها يا حاشا وجود ويري وحي حن والاقا حشوضا حاشا للي وحي حن والاقا حشوضا أنا بيلدن أفكار يوم أفكار بعدانة يه سو بربوري يوم مايو ورسو بابي مايو ورسو ليواي مايو مركان أنا وعييدي يا رحمة حامد فارع ياسين ودمت يوسو قبطي إيجي وسوع عن قرصي إيجي وقعدت إيه يسي وأدون كي يقطع على الله دا يوم أنتر إنه إيجي مركان إيه الكيد يو أبياش يو محل غنيا محل أنا ونغنيا مكان والدك يعايو لكن أدوك داسري ما عشوتي أبتي بعد الدافن سيدي بعد الخير حيد بعد الأقون حيال بعد الأقون أبتي بعد الجري عيد الله عليه عيد الجري سامي شو طالك سلام يخلو فطر إيه قرش الله هذه عقلي يا جير دمير كانوا حقوس وفلسطين دي بعتذروا عوي دتك الصومالي هو تطريحنا ودت أيد معان دتك الصومالي بقول كيف بقول ودت شرف لي وكرامله ودتني مره وحو البوعي كجعلين صوماليا هتاي أركان من جن هتاي أركان على كاستة أول صوماليا هنولات وضوية عيان هنولات هرأوسع هتاي جن أركان مو إيجي على كاستة ومد سبوس ونبطي مالت على كينا واتورطي طلع إيه هير قن صحي بادك الله صوفر لدا قرشة إيا عقلك وهري مجران إيجي وضقات بعض نقطي انت هذي حمي إيا بنت هذي بسوقتا إيجي لكن وحنكو شغيا قرن نما يدولة نما يشرف وحي لجواي غير نما ولجوه هري مايو هذي موسى تقصو وعي أما الجروبية كله قصة طريق قصة شغل ور ولا ور جري هذا نقول ور هذي قبيل قرن نقول يطلق يبقى قرن نقولها إيجي هذي قبيل قرن نقول يو أو عجاء سكوت هاجيو ولا بالله تلا يطلق يبقى قرن نقولها لكن جري اللي بعسي هذا قوي هذا والنقوم ويدي شو البولوري والنفروي فرس بالغو إري أو قابل لغو إري أو عوه إيه تيارات لغو بعصري قرية هاد نغوي قبيل لقرن نغوي نيقان ساعات ويدي كافر مدنها مدن محمد المهد ورودك والله صلاة افتراية وحالا لأي وحي ساقنا يوحي دالنا يوحي قرن دمسا دادك والله يسعركي عودي لصوران أبوه صوران ما ها صوران كيور الله نحاستيب ما صوران كتبه برعاتشو الله يوم يالده محاو عصم مغضى الله يوم يالده محاو عصم مغضى دتك الصومالي وعصم مغضين دالمين تي دتك الصومالي ده ويسار كان إيجي رجلنا ورج وحوي أسر شقتة جيجي الصومالي سوي حر لهاي جميس جسوي وسار لهاي قعدت الشيء يصير له وسار لها قومني ماذا يشرفت يدني ماذا يصير له سوء لنا رج أسرة فحيتوي ولا عنده وشوشين جني باتريا والله أفريقيا أردن هذا يصير دقات صو oo maamul goboleed Soomaaliya kamid ay kelmad tiraado waa la soo aftaray muusana waa lax gowracay geeda kama waabato nafti ba haysa meel uu dhaqaaq uu leeyahay eegay cid allaari cidiis dhaqaajsan waa la buuqujinay waa la soo aftaraya ka hadla jirsinaya loo joojin maayo ku bishaareysta shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ee dadnimada la xulsheeyay war cayayaanka iyo bukaan socodka
waxaan anaa hayo sunta ka ilmaysiisa injection baa la yidhaahda bukaan socodka loogu talagalay eegay hirgis baa la yidhaahda hirgiska markaan ku bilaabo daalimiinta oo dhan dib bay u fariisanayaan suntaasaa ka ilmaysiisa eegay sii sheer garaya barnaamijka gaarsiiya shacabka soomaaliyeed meelkasay joogaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu taaganahay maanta goobanima aynu dhalatay guul baanu helnay rag waxaynu helnay aan inaga shaqaysanayn laakiin inaga inoo shaqaynay eegay nimba taagtii buu yidhi hata laabsado nimba taagtii hata laabsado rag inaga shaqaysanayaa meesha ma joogaan eegay rag inoo shaqaynayaa jooga eegay raggan meesha yimi koodharkooda iyo suurarkooda eegay jeebaduhu ma daloolaan jeebaduhu ma daloolaan nimankan kambaniyana ma laha eegay ganacsina meel ma dhigan waxna ma haystaan waxay u taagan yihiin adduunka waxa ugu sharaf badan ninka magac raadiya magac magac see ku helaysaa maqaam waxaad ku helaysaa marka aad dalkaaga iyo dadkaaga dhistid oo aad wariyaha waxaad arkaysaan maanta soomaaliya ood u jeedaan afarta koole baa laynaga haystaa meel walba maamul goboleed baa fadhiya oday saaqida baa fadhiya oday daalina baa fadhiya eegay oo qabyaalad hurinaya oo buufinaya saasay tahay raggani iyadoo sidaa ay tahay haddana bir bay iska dhigan oo waa shaqaynaya eegay xiniyay xigsadeen waxay soo afjari karaan oo tuugaa waa soo afjaraya kay sasabi karaan waa la sasabaya kii la burayn kara waa la buraynaya kii la khiyaamayn kara waa la khiyaamaynaya kii takhaduqa xabsiga lagu gelin kara waa lagu gelinaya eegay maalinba meel bay joogtaa qof waliba waxaa layidhi tuuga kula taal tabtaada ma weydo iyagoo wayna khiyaamayn jireen oo wayna lugayn jireen oo waa isku keendiri jireen oo lacagta iyo dhaqaalaha inaga inaga qaataan bay isugu keen adeegsan jireen maxaa diidaya marka maxamed almahdi inuu dhaqaalaha soomaaliya xitaa annagaa u fasaxnay ummadda soomaaliyeed oo dhan baa waxay leedahay jaalle madaxweyne xitaa lacagta soomaaliya free baa u tahay inaan tuugadan kusoo afjartay sababtoo iyagu waxay noo isticmaalaan lacagteena inoo isticmaalaan dhaqaalaheena inoo isticmaalaan oo qabaa-ilada isugu diraan oo dadka isugu gubaan eegay ma laha hanti nin waliba waa xayiraan maalinta la dooranaya maamul goboleedada muuse muxuu haystay waad ogeydeen sidii cabdullahi dana xayiraan buu beri milyaneer buu noqonaya ma fahmaysaa maxay haysteen maxaa laali waxay haysteen dowladda soomaaliya waa ku taageersanaya dhaqaalaha ku bixiya oo kusoo afjara oo cid allaaliya ciddiis dhaqaajisaba waxa weeye kaad khiyaamay kartaan iyo kaad dhegta wax ugu sheegi kartaan iyo kii aad gacmaha qaban kartaan iyo kaad muquuji kartaan oo muquunin kartaan iyo kaad xabsi ku ridi kartaan intaba diyaar baanu dinan oo hadday lacagtu idinka dhammaato noo soo sheega ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan eegay waa awood bay leeyihiin dhaqaalana way haystaan koontooyin baanu furaynaa xitaa eegay koontooyin baanu furaynaa haddii lacagtu idinka dhammaato dowladay madaxay annaga idinkabayna oo shacaba wallaahi kii hal dollar haysta kii boqol dollar haysta kii shan boqol bixin kara islaantii kun bixin kartaa odaygii laba kun bixin kara diyaar baanuna leanna waxaanu doonaynaa ka wey nin baa laga hayaa oruuxa daybiisu waxaa ka sokeeya day eegay waxaa ka sokeeya daybuu wax weyn baanu hiisanaynaa meel fog gacantaydu waa taagan tahay wax badan baanu haraadnay wax badan baanu dhibaatoonnay wax badan baa qabyaaladna lagu kala dilay gacantayadu maanta waa dheerta waxay u socotaa hunkuwaa xubsatada isaysanta qaranimo goob waxaan doonaynaa muqdisho maalinta dabaaldega iyo naqnaq iyo arrimaha bushaha iyo dabaabaadka sidii sharafi ahaan jirtay afrika oo dhan inay gariirto oo adduunku u silsilo oo liyihahdo war nimankii baa soo kacay oo itoobiya candhufteeda dib luqdo oo soomaali galbeed xorayso oon gaarise gacanta kusoo dhigo eegay oo suqadarada yamantu naga haysto ka dharbaxna carabta ayar ka yaryinay eegay jabuutina iyadoo raxalaynaysa soo gelaysaa he iyadoo raxalaynaysa bay soo gelaysaa jabuutina xaggay ku hadhaa xaggay ku hadhaa jabuutina oo walaalaheen oo dad soomaaliyeed eegay looma baahnaadeen sheeka jilasan caruurahan daasadaha madaxa iskaga garaacayeen waxaan lahay ma taqaano eegay ee annaga noogu heesiya halkaa la soo fursanay calankiina wuu dhacay cid allaale iyo cid ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegay war wax qarannimo wax ka hooseeya qofkii ka hadlaya inaad dhegaystaan baaba xaaraan sooma ogidin horta diiniyan xitaa inay dembi idinku tahay inaad qof qabyaarad ka sheekeeya dhegaysataan nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku sheegay qabiilka qabyaaradda qabyaaradda muxuu ku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa neef bakhtiyaydu oo dabaylka aad ka soo martay aawey diintii miyaad ilowday dadka soomaaliyeed muxaafidiin bay u badan yihin
نين هالك أصوف فرزان يو أفردن جيرا أو قبيل لصوف فرزان يا رير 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 غزا غزا رير برا حدانا رير ميجاك مالك تسي بعمل اللي غينا أو كهاجات دراني ورياري كهاجات دراني قفك نوع أو هذي كشة كان ينين عيل قب موسى وسكعي لون وبحب فرتيسة تاع إسلامة عدنت وقاعد بارا إني موسى بيجيها بلا كل يسين لا سفر حتى نرجع طول سفر الله على مال إيه نرجع طول سفر الله وأحكي لك جراني واحد مال نكز مستقبل كسيل السجي ونروش كسيل السجي وما تقربها تشوفها وضع على بصر كا أو كلا لا إيه أو دباتها كوكا أو نك دباتها وقست كرب صارين على تل ما أنا يا نك يا نك إدلي نروش شيء ديدي قرني ما ديدي قبلني ما ديدي كرب صار كلام أو دي كرب فيفا يحلى ميلا أيه علي رجال يسيب علي رجال يس وهذا أكثر ما توعد بعطيك صعطة بعوي بطلان يبرد داني لعب رادو ما تشوف ده ضربات ببيري سماريات بطيار كبروا بطلان تقلان يقبل كبرد مريرة وين رحت أو ده تخص الله يصير إنه يرد المدرسي وتريا قاعد تود بتاتي رادو مريرتك أو ده تخص الله يو كوس هذا قالوا بيرو ما لحاس لقلي وعفرس فدي فرو لي كشقيني war adeero timirtii hore badbloow timirtii hore ayaa nu dab u weynay umada Soomaaliyeed sanadkan maanta 2019 baan ku qarniga 20aad af cod dheer iyo cod gaaban baa waxa ku leedahay uma baahanin qabyaalad annaga aan nu uf qabyaalad bibi sidan waxa leey qarantumis daalimina weey bibi sidoo raga haysta ey hore aan maxamed ahna daba dhigay maxamed madaxdu Soomaaliyeed yeyntu xun horta u sameysan u soo sheeg kareysa oo inta xun waa shan BBC af Soomaaliga ay ku yar oo waxina meeska wada shaqeynaya gudduu waa wada tiin oo wax af Soomaaliga garanaysan inta xun baad ka hadashaan BBC BBC waa masiibo umada Soomaaliyeed loo soo diray meeshii bogaadin iyo wanaag iyo qaranimo iyo wixii la qabtay iyo sharaf iyo karaamo ka shaqeyn lahayd ayay inta xun ka hadlay war wayno balan idin kala walaydu buufriya bogaa socodka la ku daraya BBC dinana mooyaan BBC dad sharaf leh ma joog jiray waa Soomaaliga yaqaan oo waxa way xigmad u biyo dhigtay oo waliba magacyada maanta umada Soomaaliyeed isticmaasho yadda yahgaamay ku gabiye rag baa soo saaray BBC da joog jiray qoraaladin waa khaldan yahay tafarta Soomaaliye soo qorsan ba khaldan oo sida uu hadlaysan ba khaldan oo madax diba dibad taagantay raisul wasaaraha xataa al khair wuxuu iska dhigay hebl heb maxaa ka galay adiga siimafu wareed maxaa adiga ka qusay oo ka galay wuxuu iska dhigay bila dhaqan baatiin waxaad jugtada ku taqaanayna anuu waad garanaya live light light aan tiryaha ciidanka ha laabo nabad sugida ee muqdisho ama tiryaha ciidan gabiina xabsooda ku burla anuu waan qaanaa dameeraha sida loo dambaabiro burkaad wax ku leeyay iyo in dirbacada wax ku leeyay ka fariista madaxda oo qaranka ka fariista ummada Soomaaliyeed aan rugrogayno oo saa rugrogayno waxa way barwaaqada rumaynaa aanu hebno eegay ala tigsanaya horaan loo soconaya taa markay maqlaan bay naxayaan muqti naxu nafta waayay dad oo tarad dir daasadu way ka daatay dad doona eegay horaan loo soconay qaranimayo dowladnimo ay noo balan maamul goboleed sida qaacin kara ma jiro labada dhagood baa la jaray ama Benin aad ama Burkina Faso aad ama Malawi aad meel allaale meesha wixii meel joogaba jaa wanaagsan meel hor jooga gacan dheer baan leenahay wallahi dowladda Soomaaliya iyo qaranimadan dib loogu gurtay قولي يا جماني ما ندري شنو الشعب الصومالي ملك ستوت شوتان او لاك افتح بوري برامج كان يفتي يفتح القويكا يرى لا الحل تما صوغري تركس هو جوكت قرن نمضى دولة نمضى شرفت كرامضى دمير خنور قروح ضى هنانكا هنكا يس وهارتي يس قمشا قمش عندي يس بوهارتي الصومالية بس انا غريس عيد يا راما عفت ايدي انا جباك يا كي تولي كيني تولي انا عفت كيني بعدوني ما عنا يا قبض الله كده بقولي أنا واحد دوني أطيح قعمت كنا إن شاء الله بإذن الله كريم طبعا كان صار صوص عضة أنا أطيح قعمت دكنا ندوني وما تصوماري إيه هندوني أنا كبر الصوماري هذا هو هداي بعده بقربة وبهن مثل لكن هداي إفن عضة كبر الصوماري بقربة إيه بس بور كده يوصى إلقى أوسي تسامي سكمل كل قبض فتوني اللي جاله سيدا هيدا نمسكاي نمسكاي ها ديرة هذا دوني إيه بقستا هذا تقول السلام سلام ديرة إيه baan doorin suuq ruux la sharaf leh loo hadlo adna waxa doonaysa gabdhii Soomaaliye say faagan u riixayeen bay meeg waxa yeeshay murqihii meeg taysan baa say faagan saa u riixay sallallahu taala
mid calooshu ku shida mid beeshu ku jira say faagisa ugu riixayeen de wallahi wada meeg taysan noqdeen meeg taysan ma oo gacmihii bir noqdeen eegi annisaa kal naciima warrajlu kal khashabi bali gabadhu waynay nimco garasaa qabshaa qabshaa iyo garasaa wax yaroo daadax ah oo yaa gacmaha u roono indhaha u roono gacmaha u roono magaraasa macaani inay noqoto abuurteedu sidaa wey dumarku wax yaroo jeedsano magaraasa ninkuna inuu bir noqdo arijaalu kal khashabi alwaaxid wax adag inuu noqdo gabdhihii waa dhagax ka dhigtana dhagax xitaa fahmaysa waxaan doonaynaa markayna gabdhaha dib u celino hooyooyinku dib u noqdaan caruurta magaraasa ee soomaaliyeed qaar xabsiyada ku jira kuwa soomaaliga ilaawey ee diintii ilaawey ee dhaqankii ilaawey dib inaanu u celinaanu doonaynaa barwaaqa gelinaanu doonaynaa jilib iyo jamaama inaanu dejinaanu doonaynaa beerahaas magaraasa barwaaqada ah liinta iyo ubiyada ina iskaga dabaashaan eegay iduna saddex boqol oo digrii baa toosaa dib noocaysa hadda rag alto mushabiixi baa adeerkaya mushabiixi wuxuu yidhi haddaanu mushabiixi nahay reer hebel bari baan istagaalnay agaanu joognaano maqarnigii cali dhuuxiya baanu joognaano iyo salaan carabayi guba iyo miyaanu joognaa ma joogno qarnigii koob ilaatanaad baanu joognaa laba kun iyo sagaal iyo toban baanu joognaa eega adduun dayaxa iyo loo socdo xidgaha in la degaanu joognaa reer hebel wallaahi billaahi waa saasaan yeelayna fulay wax ka boota badan maba jir fulay wax ka ula badan nin halkaa soo fadhiista oo cabaada oo qabiil ka shakeeya haddaad aragtaan intuu jiraa yar raganimo badanna male karti badanna male dadnimo badanna male haddaad aragta nin reer ka shakeeya reer ka yagaajidara xiliyahaagu wayna kugu filaadaa dadnimadaadu wayna kugu filaataa eegay waxaa tahay wayna kugu filaataa hagaad hebel baanka no waxaa joojiya khayr iyo baraka idin rajanaya dhammaan shacabka soomaaliyeed meel ka joogtaan walaalka aftax buur iyo barnaamijkan iftiimitaxan qoyinka tani intu dib u kulmi doona haddii aad halkan iga weydaan waxaad yeelaysaan barta youtube-ka aan ku leeyahay waa cabdiftax buurari fadlan subscribe-ka saar like-ta iyo commentiga iyo naqnaqa lambarka whatsapp-ka iyo arrimaha bulshada iyo muhiimadda iyo taariikha iyo qabshaa qabshaxda ay u saadinaysaan waxa weeye idinkoo mahadsan waa ebel ebel afartan iyo lix toddobaatan afartan iyo sagaal sideetan iyo kow konton iyo sideed saddex aan kugu celin waa 0046 7049 81 583 mar labaad shaqo soomaaliya ama mar saddexaad waa eber eber afartan iyo lix toddobaatan afartan iyo sagaal sideetan iyo kow konton iyo sideed saddex khayr iyo baraka idin rajeynaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu